shida lama na wadaagin imika ka hor ee wuxuu ku yiri ku qariyay buu gunaxad waxaanu la wadaagnay xil dibaana kamida ee golaha wakiilada waliba gudida dhaqaalaha oo aanu ku soo darnay markii miisaaniyadda intii aan la ansixin inay lacagtaasi systemka ay ku baxaysa aanu sharciga waafaqsanayn sidaa daraaddeed loo leexiyo meelo kale oo looga baahi badan yahay hase ahaatee si ay noqotayba ee lacagtii fiber optic saamigii ay xukuumaddu ku iibsanaysay waxaa la ansixiyey 50%-na waa laga jaray laakiin bulshada lamaan wadaagin 50%-ka aad sheegtay ee laga jaray miisaaniyadda saamigii ay ku iibsan lahayd xukuumaddu xadhigga fiber optica ma laga yaabaa inay hoos u dhigtay saamigii ay ku yeelan lahayd dabcan way u dhigtay oo markii hore waxay ahayd 14 billion oo somaliland shilin ah oo u dhiganta waxay u dhigantaa $1.6 million maanta laakiin waxaa ka soo haray lacag $900,000 marka hoos bay ugu dhigtay laakiin wax weeyaan waxaan ku xisaabtay ma diidanin xukuumaddu inay dhaqaale abuurato ma diidanin inay faa'iido soo gasho laakiin waxa aynu leenahay waa shuruucda ha ku dhex shaqeyso xukuumaddu oo waxaynu ku ilaalinaynaa waa sharciga wax weeyaan waynay diyaarisaa dhammaan shuruucdii u saamaxayay habkii ay lacag ku samayn lahayd waynay diyaarisaa laakiin percentage-kan ay hadda xukuumaddu ama saamigan ay ku leedahay xadhigga fiber optic-ga maadaama uu yaryahay miyaanay lahayn hanti ay ummaddu leeyihiin injineer marka dhinaca kale loo dhigo hanti ay ummaddu leeyihiin oy dowladdu mas-uul ka tahay miyaanay ahayn dowladdu hantida ummadda oo dhan iyadaynu u xil saarano inooga mas-uula hadday tahay hantida maguurtada iyo taguurtada macnafaheenniiba baynu dee ku aaminay xukuumadda laakiinse waxa weeyaaneen arrintan saamiga macnaha waxaan leenahay sharcigii hadhow toole eeg waxaan la isku darsanaya waa ganacsi muran baa ka dhalan karaa maxkamadaa laysla tegi karaa ma garanaysaayey dee awood maroorsi baa iman karaa waayo waxa la yidhahda stake holder risku markay wax isku darsadaan power iyo interest baa meeshii imanaya waayo haya xukuuma haddaanu xeer jirin markay muwaadinkii iyo xukuumaddii ay saami faa'iido ama hanti asad ay isku qabsadaan adaaban kuu dhiibaya maxaad umalaynaysaa siduu muwaadinkii u aaminayaa markay isaga iyo xukuumaddii isqabsadaan in uu helayo cadaalad haddaanu jirin midda kale maxkamadihii xeerkeebay raacayaan iminka fiber opticaasaba ayaabu ka yimid muran xukuumaddii iyo shirkadii brevatka ahaabaabu muran ka yimid maxkamad bay isla galeen xaq bay u leeyihin waa muwaadiniin maxkamad bay tihiin waayahay dowladdii sideebuu muwaadinkii u aaminayaa inuu cadaalad helayo markuu maxkamad tago maxkamaduhuse xeerkeebay u raacayaan inay kala xukumaan hawl fudud maaha xeerkani waxa weeyaan wax badan ayuu baysu yahay markaa taa weeyaanta aanu anagu diidannahay oonu leenahay shuruucda dalka hadday tahay dastuurka xeerarka baarlamaanku baasgareeyey iyo dhammaan xeerarka kale ee ka farcama waddanka ha la ilaaliyo si isla xisaabtankii uu u noqdo mid daah furan waa intaa intaan anugu aanu ka hadlayna